dhowr daqiiqo ka hor laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka beledweyne buulo burto boqolkiiba boqol waa isku furan yahay waxaan guriga waa taliyaasha maxawisayda nin ka mid a oaguud oo kuu dhiibaya ibraahim isarka waa kana ibraahim isar xamse alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu taliya waan ku salaamayaa iska waran see tahay alxamdulilah ciisa jeer waa fiicannahay ilah baa nuga gaaray waan fiicannahay walaalow annaguna runtii waa marka koowaad waa idin mahadcelinayaa adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahadcelinayaa dadaalka aada samayseen iyo geesinimadiinna iyo sidaad waddankiina u difaacdeen ilaa haddana u difaacaysaan waad ku mahadsan tihiin marka labaadna waa idin hambalyeynayaa runtii waxaan idin leeyahay hambalyo waad adkaateen waad guulaysateen soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa runtii kudayasha aada mudan tihiin waana laydinku dayanayaa taariikh baad samaysteen aada iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii la yidhaahdo oo wada shaqaynayna waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin waad igu salaami waan idin garab taagannahay waad guulaysateen waad adkaateen waad jihaadaysaan mujaahidiin baa tihiin niyad wanaag halala yimaado dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya cadowgana waad ka difaacaysiin aada iyo aad baad nagu mahadsan tihiin runtii inaan intaan dhahaan idin rabay inaan idin ballanqaaday inaan idin garab taagannahay waan idin wada imaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo one by one marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama khayrna waa idin rajaynayaa ilaahay idinkiis waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare hal mid ayaan ka cabsanayaa meel walba horta waa la xuleeyey dabakaanne aad u cabsi badan yihin oo dabadaa looga jiraa anigu jihaadaan nahay waxaan kaa cabsanayaa in meelaha la qabtay dadkii dad masaakiinaha joogo oo gargaar laga soo gaaro intaas horta kaa cabsanaya qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastaoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanka u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay hay-adaha caalamka oo inad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay waa diyaar amniga mar haddii la sugo waxa ku xigaayo waxa weeye waa in shaqadaas la qaba dowladda u taallaa annaga iyo hirshabeellaa iska kaashanayna dowladda way ka go-an tahay waana ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiis taas waana la ogyahay haddii ilah yidhaho shaqadeen aad baad u mahadsan tahay maasha allah ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay aadaana maaragtay isha kugu hambalinaynaa annaga waa ognahay in na taageersan tahay in amara la markii lagu doortay aa ka dhigtay gobol kiidan waxa waaye anaga aad taariikhda noogu qoran tahay wax weynna waa kaa sugaynaa mideeda kale dadkaas oo masaakiinta oo baahan dadkaa xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen waxaa in maaratay sheeg dadkaas oo si gurmo degdega aad ugu soo gaarsiidid adduuniya adrana waa ku liibaanaysaa anagu diggaayna naftaayna ma hurnay marka midda kalena adigaa rabnaga dhaqan waa annagana waa huraynaa ilaahay idinkiis hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha allah horeyna waxba loo gaarsiiyey haddana waa lasoo gaarsiinayaa hawshaas waa ka shaqaynaynaa idina hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii ilahi dhahdo aad baad u mahadsan tihiin guulna waa idin rajaynayaa igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee jihaadka ku jira hala igu salaamo mahadsantahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay operationkan horta xalan bilownay adiga saaka salaadii subaxu bilowday dhul ilaa 70 kilometer gaaraya dhererkiisa leegiyaan ka howlgalnay ilaa 7 meelood aan ka weerarnay waxaan ka bilownay geeska meel layidhaahdo dhisaq shurufle la yidhaahdo oo cado kibir ku aadan 20 kilometer u jirta meeshaasay ciidamada ka saareen waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo dacwo qurun la yidhaahdo oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen ayaad u deganaayeen meeshaasna waa ka saarnay kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo dhuumoodle oo ah meel goda howeyn oo buur hoosteeda oo iyadana ay ku ganban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkaan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay iyadana waa ka carar waa gartay haddana waxaan rabnaa insha allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhambaysanno inaan qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii ilaahay yidhaahdo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام قدومي وانكم السلام اسكور انساتها آدي هذا الحمد لله وفاق هذا ومشي عنا رجل سارق بغل فيه بغل الحمد لله دقمو بحضر اللي يرادو او جيسينيما كوعان بحضي او رنتي سوماليا او هرسيادي ايني قوليستو اياد قدومية كتاي مركا عدوغونا جيسي باتاي مراد بادات قدومية كتاي حدنا عاد صفقه هورو كجرتو وان كوعان بليينيا نمبر وان هورت دواش وحاوي ومجاهدين جهاد باد كجرتان دمانتين الله يدنك اقبلو امين امين نمبر تو waxaan rabaa in aan ballan qaado dawladda Soomaaliyeed waa idin la jirtaa garabkii inay taagan tahay dhinacii inay taagan tahay waa ka go'an tahay dagaalkan in la wado oo u socdo oo dalka laga xoreeyo oo diinta ay kharibeen laga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro umada Soomaaliyeed laga xoreeyo dawladdu waa ka go'an tahay waana idin garab taaganahay ma sha Allah adiya waad ku mahadsantihiin naftiina aad horeysaan xoolihiina aad horeysaan shacabka Soomaaliyeedna dhamaantiis idinka wada fiirinaya waana idin daba socdaa waana idin garab taagan yahay meel kastuu joogo kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay wiilal baa inaga shahiidi doona horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen laakiin innagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido runtii waa guul idinkaana horseedeen horseed baad ka tihiin waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis in Soomaaliya si degdeg ah looga wada xoreeyo waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo waxaan rabaa runtii inaan idin cadeeyo inaan idin garab taaganahay wasiir al-cadaala waa idin la joogaa kuwa kalena way idimaan doonaan annaguna waan imaanaynaa ilaahay idinkiis haddii ilaahay iraado nala joogaa ra-iisul wasaare aad iyo aad u mahadsan tahay allah ku sharfo runtii inagu dee waxaan isku xilqaarnay inaan maaragtay cadawga soo jireenka oo xukuumadda umadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno deedna haddii maanta dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaarihii waqtiga noogu jiro u ballanqaad noo sameeyeen aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa haddii aan wax yar dib ugu laabano deegaanno fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyay ilaah ku mahadsan ilaa iyo toban tuulo saaka la maray oo la xoreeyay marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddooda aad bay u wanaagsan tahay way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin dagaalkii hoggaaminayaan marka insha allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xildhibaan saabir ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo waxaan ku biraahdaa shaqada adagoo dowladdu ay halkan rutiida ka wado annaguna haddii ilaahaydmo waan dhiirin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah oo aan ka caawin karno shaqo fiicanana la qabtay runtii sidaas uu gudoomiyuhu kuu sheego weeye insha allahu tacaala waxa dhimana waa soo afjari doonaa biidnillaahi alkariim xildhibaan aad aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan waxaad u tahay hormuud adiga hadda waxaan la hadlayay Malik oo isagana Hiiraan safka hore fadhiya adigana halkaasad safka hore ku jirtaa waxaan runtii soo jeedinayaa codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan hormuudnimadaas aan kugu aqaan runtii waanad ku jirtaa waxaan rajaynayaa in ilaahay ajri iyo thawaab kaa siiyo hadda dadkaagiina waad xoranaysaa matalaada dhabta iyo waa midaas aad iyo aad baad u mahadsantahay xildhibaan kulligiina waan idin ducaynayaa allah idin barakeeyo allah idin guuleeyo.